durmeediyo salaan guurano waxaan baa kula sugayay waxaan baa kula sugayay salaanta islaamka kugu salaamay salaam calayka sanado badan baa kuwada sugayne soo dhowow durdure sanado badan baa kuwada sugayne soo dhowow durdure saqiir iyo kabeerkaba ku saxabatumayo soo dhowey durdure soo dhowow durdure sirta qarsoono qoyskaasi way naga samata bixiyo saddex iyo toban jir rag weyn la siiyo sooryada qaata reerkaasi way sirta qarsoono qoyskaasi way naga samata bixiyo saddex iyo toban jir rag weyn la siiyaa sooryada qaato reerkaasi way ada sameeyo silix ku beero sababteedii noqotee soomaaliyo idaladalada saxda durdura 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 idin siisay waa saxiixu saldhiga durdura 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 idin siisay waa saxiixu saldhiga waxaan baa kula sugayay salaanta islaamka kugu salaamay salaam calayka sanado badan baa kuwada sugayne soo dhowow durdure sanado badan baa kuwada sugayne soo dhowow durdure saqiir iyo kabeerkaba ku saxabatumayo soo dhowey durdure soo dhowow durdure sirta qarsoono qoyskaasi way naga samata bixiyo saddex iyo toban jir rag weyn la siiyo sooryada qaata reerkaasi way sirta qarsoono qoyskaasi way naga samata bixiyo saddex iyo toban jir rag weyn la siiyaa sooryada qaato reerkaasi way ada sameeyo silix ku beero sababteedii noqotee soomaaliyo idaladalada saxda durdura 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 idin siisay waa saxiixu saldhiga durdura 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 idin siisay waa saxiixu saldhiga heesta waa naga intaas aabow aabow wax ballagama qaban ma maqlaaseen wallaahi ma qabsamayso qaacaa tahay qaac ma qabsamaysid wallaahi wax lagama qaban karo wax lagama qaban karo waxba lagama qaban karo waxba lagama qaban karo waxaan jecelnahay iskaleenta inaan sameyno oo haddana aan qaadno maadaama durdur meediya ay samaysan tahay laba maalmood ee haddana heer sare ay sii marayso iyadoo laba maalin maraska warhe maasha allah heer sare hadda sii marosawax ka qaban kartana malaha in hawada laga saar maqashay wax waliba waa la socdaa ogaalkaa ku aaday waxa aynu nahay garuub halgalasa guwaaba shacab degmooyinka dhammaan durduraya gaarsiinaya gafkii lagala galay iyo godofalkii ayaa gogol nabadeed isku keenaynaa labadooda gacan midna ha u galadino midna ha iska goynine soomaali gabigeed waa gacal walaalaha waxa aynu nahay garuub gabanimada jecelo gaygooda oo idil gumaysiga u diidaa durdur waxaan nahay garuub gabanimada jecel oo gumaysiga u diidaa waa fahantay soo ma wax walboo lagu sameeyo marna ma tiirayso durdur waa tii horumarto oo meel sare ay gaarto waxa aynu nahay garuub gabaynimada jecelo gaygooda oo idil gumaysiga u diidaa durdur waxa waaye garuub isku duuban gobonimada jecel
gumeysigana diida wallahi hees abwaanad la xamiste wax bamma laga qaban karo waxa aad ii soo jiitay waxaanunahay anaga waxaan nahay garuub isku duuban gacmaha isheysta gumeysigana diida durdur waa laga maseersan yahay in badan aa ka maseersan war waliba waxay jecel yihiin inay hoos u dhigaan laakiin hoos uma dhigmayso durdur meel sare maroosa weligeedna way taagnaane intaan way taagnayd haddana way taagnaane cimrigeena inta kalewaxii maseeraaya ha maseera wixii jabaaya ajaba ii kale u taala wixii maseera way maseeri karayaan warkaasaa saas war kale ma lahanbo waayo maseerkooda wuxuu sii marooya heer waxaa ii sheegtaa fanaanada hees kale noo qaad hees kale sidan hees kale oo macaan saas miya moogtahay badan baan ka aamusnaayo afka kala baqayo moogtahay indhaha iyo urkaba darado inay ku ilmeeyaan kalgacayloya haye maxaa kale wallaahi axsan yaa fanaanad axsan yaa fanaanad baan xabnaa fanaanadda waxba ma laga qaban karo lugeel waxaanununahay guruub halgalasaoo guwaabay shacab degmooyinka dhammaan durduraya gaarsiinaya waxaanununahay guruub gobonimada jecelo gaygooda oo idil gumeysiga u diida waxaanununahay guruub gobonimada jecelo gaygooda oo idil gumeysiga u diido heestan way soo bixi doontaa makusii dareen ereyada anay iida wada qaadeeno heestan oo dhammaystiran sidii lugeli anay heesaa soo wadnaa liman shorl waa hees rabaa bana blar waa heesaa dhammaan waxaan aad u mahad celinnaa dadka durdur media aadka ula shaqeeyey daawadayaasha gaarsiiyey guusha shaksiyaad waxaa jira horumarka anaga hadda aan gaarna gaarsiiyey walaalkii cabdixamiid uu ka mid yahay oo horumarka aan annaga gaarnay oo niyadda noo dhisay oo duhdi walba aan galno adduunka soomaalida waxay arkaan dadka kaamerada fadhiya bis waxaa jira shaksiyaad aan kaamerada fadhinin kan maxaas ahay hadhow markii meel ugu arka waxaa la dhahaa kan muxuu ahay madhihi kartid abdixamiidnakiciyi waaye runtii na tusay in bani aadanka abaal loo gali karo waxaanununahay guruub gabanimada jecelo gaygooda oo idil gumeysiga u diida waxaa aynu nahay garuub halgalasa oo guwaaway shacab degmooyinka dhammaan durdur meediya gaarsiinayna aad i aad ayay umaadsan tahay fanaanadeena sare fortun lelefow in the billin fortun lelefow waa markii ugu horreysay iyada ay soo fadhiisato waxaan kusoo casuunay iyadoo lelefow cunayso marka naanees fartun caato fartun belbelaar iyo fartun lelefow waayduduhfalafala durdur magac layaab laguma tan iyo kulan dambe kaamaradii liiba mustafa isaaq maamo shorle sidaas iyo nabadgelyo.